wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya cabdillaahi goodax barre ayaa waxa uu ku go'ansaday waxa uu ku tilmaamay sharci darro heshiis shalay magaalada muqdisho lagu gaaray oo lagu taageerayo dhismaha saddex maamul oo gobollo ka talin doona gobolladaas oo kala abaay bakool iyo shabeellada hoose wasiirka goodax oo jooga jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu uga soo horjeedo heshiiskaasi dowladda federaalku ay taageertay iyo beesha caalamkuba waxa uga warama arrintaasi wariyaha b b c da yuusuf xasan oo marka hore weydiiyey waxa uu kala socdo heshiiskaasi heshiiskaas runtii wax badan ka noo ogin nooca loo diyaariyey iyo sida loo soo dhisleeyey wasaaraddu fikir gaar ay qabtay dabaa wasiiradana siyaasad cad oo dhinaca maamul sameynada aan lahayn ma jirto weli waxaan wadnay sidii aan idin lahayn siyaasad midaysan oo xukuumaddu ay ku wajahayso maamul sameynta iyo federaaleynta dalka marka laga soo tago sharciga iyo dastuurka waxa uu nafaray arrintani ma waafaqsana marka sharcigana ma waafaqsana saan qiyaasayo oo yani sharcigu waa cad yahay siyaasadna xukuumaddu kama lahayn sida maamul loo samaynayo tanna wasaaraddu wax badan kalama socon waa maxay wasaaraddu sida ay doonaysay arrintan inay ku xallido wasaaraddu waxay waxay saaran tahay wadanka inay federaalayso oo yani mataqaana sida dastuurka qabo wasaaraddu waxay madaxa ku haysay balqorta in culayska la saaro in wadanka laga furay al-shabaab inta ka horeysana ay caddaato shuruucdii la isticmaali lahaa marka la federaaleynayo iyo inay caddaato siyaasadda xukuumaddu dhinaca federaaleynta ah meelahan maamul goboleedada hadda laleeyahay waa laga samaynayaa meelo dhammaanteed xura ma aha marka mar haddaysan xur ahayn in siyaasad lagu dawaqo runtii waa laga fiicnaa hadda waxaad maqlaysaa sarwaxan badan iyo dadaan qaali ka ahayn saddexdii hore gobol horey mataqaana sidaan oo kale si yani degdega iyo buuq lagu dhex sameeyey iyadoo farqaha la haysta ayaa haddana kuwa kaloo farqaha la haysta samaynayna marka waxaas ka fiicnaad in xukuumad ahaan inagu aan siyaasadda noo tafeexno waa midda hadda ka shaqaynaynay oon ku guda jirnay dadkan dararka qaba ee degdegka qaba ee qaba inay maamulada sameeyaanna inay noo kaadiyaan oo ilaa aan annagii xukuumad ahaan isku yiga duwanayno shuruucdi iyo nidaamkuna uu noo kala caddaanayso soo ma moodeed in shaqadaadii toos ku taabanaysay ka wasiir ahaan dad aan shaqo ku lahayn ay faragelinayaan oo qadkii aad ugu talagashay laga leexinayo dabcan waa u muuqataa saas maalmahan waxa weye waa iska wax u qabso weye wax warba waa la isla qeyb qabanayay laakiin wasaarad ahaan runtii annaga waa dhalisannahay in hawsha naga daaya qurxaneed oo aan annagu shaqada qabanno annaga nala kula xisaabsano wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya cabdillaahi goodax barre oo u warramayay wariyaha b b c da yuusuf xasan iminkana waa baafintii